بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي شرفت لكم سودوا هذا القناة لكنا ومرمس القناة ما أنتم حلو أصحابي إن أنا ليشر قريه هيل فضد أما لوك أري فضد أو فورنا لوسو بي فيديو جن أنت بلا وحنيجوا على السنة القناة كده كعزبتينا سبسكرايب إذا تظهر إلي جوتيد إلا قريه كومنت كصبيح دي رجلنا أي إيده شير قريه فيديو بس أصحاب تاري وأركته حدنا فيديو جن بلا وننا إن شاء الله meeshan waxa ku haysana lug ari oo xadiinti iyo brooti wixtan aan ka soo jarjiray. Halkan waxa ku haysta yogurt plain wa yogurt kaskar laanta oo plain yogurt ku qoran. Waxa kale meeshan ku haysta kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Caleen toon si fiican isku soo tumay iyo waxa kale inta ku haysta barbarooni shiidan, paprika powder, haruud iyo laba xawaajyo kala nooca iyo jabyar oo maraq ah. خلاص مركب ماشين ومريسو كده بحرمنا هنا إنتان كده درنو هيلبكا مركب صحابي هذا نواس كده درسنينا وجدي لوكتا هنا بروتي وحدهم وكسو جوجوي وعروا هنا قابكاس عيدن تساي وجرجره قابكاس وجرجره يا ده هذا كلنا هذا صحابي لوكتاني وجدي قابكا وسو جرجري waxaa dhaxda ku dhuftay kidibne afar qayb baa u kala bixiyay lafta wili dhaxda iskaaga dhaginta oo la jirka ka jajara oo koro si oo meesha aa u marayno qudaarta iyo caraftana ugu talagalnay hilibkan oo noo noqda mid caraf badan idinkana adkeeshaan oona soo tijaabisaan haddana maxaa isku darsanay yogurtka waa ku soo shuba kabsar caleenta iyo toonta dusha uga shube هذا حواجي يا مرق دياجي اكو سو شوي واسكو قصايا وحاكو زو دردونا كسير وعسبة هرتو قصا وحيرة قصايا كد نو اركي دونتين وحاكو درسنين ان شاء الله سوري حواجي يا ماشي قداتي مركز حاوي هذا مركز انت اسمه مريسو وعكوس الدرسنا يا كسير وعسبة قعدت أفكيد هرا قعدت ير أفكيد هرا عسبة قدام برق دجاج هالحبة فول أنا قدرن أو جب قدرة مركزي في عنا سكوب الله هيا مركزي في عنا سكوب الله بو كده محمر سندونا يلبك مركي لبك فورنا دمر ومركا ديكسي ويستعمش من مر فورنا بس كا جبها انت هاي oo loo kala gediya hawada saxaabe marka haddana dusha uga shubanayna si fiicana uga hagaajinaya haduu ilaah karaalnaqa uma marinaya si kal ilaab ah oo hilibkana gudaha u galo haddana xawaajii iyo wixii dhan isku lalabnaya rabaa inaan si fiican uma mariyo oo dhaxda ka geliyo sorry kaamirada moodi inay iga dansan tahay laakiin way ishidan tahay marka haddana si fiican u marinaya hilibkii xawaajigi wixii dusha uga soo shubay haddana hilibka oo jeedin xawaajashi wax dhana dusha ka marinayna si fiican dusha uga marinayna lagu masaajeyna meel walba luuq walba sasa looga gelinaya si hadhow noogu noqdo hilib aad iyo aad u caraf badan una bisil in sha allah yogurtkana marna plain wuxuu ka saacideynaa yogurt plainka si fiican inuu hilibka kugu bislaado wuxuu ahaa uun said ka kala daadanin adoo saa rabta u bislays mana ka kala daadanaya saxaabe ujeedi lugta isku haysat saasaan rabaa in loogu masaajeeyo oo dhaxda loogu geliyo haddaata maxaan igi ilaaway xawaajiyaash waxaa iigu jira sanjibiilka shiidan oo qalalan asigoo qoyna daaystan oo ku marsan kartaa si waxaagoo wax caraf badan oo biseela kugu soo baxo sanjibiilka shiidan oo caadi ah noogu jiro hadda labada gacanaa lasoo galay si uu si xoog ah iskugu dhex geliyo amba si fiican iskugu dhex geliyo sasa ugu masaajeyneysaa meel shiyar oo banan waxaa larabaa inaa fiirisid oo si fiican u marisid meesha ka jeexan saasa u dhex gelinaya waa aragtaan si uu nagu soo baxo hilib ilaahay xalkiisa ogeeho cajiib ah markii saxaabi ujeedin meel walbuu ka banaan sasaa loo marinayaa
halka gacan maxay is dhahay saarabti damku u marsan buaya. Marka saxaabi waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan oo soo tijaabin doontaan insha allah. Haddana maxaa rabaa dusha inaa aga shubo bisbaas guduud amba bisbaaska shiidan. Bisbaaskaasaan ku shubayaa maadaama dad waaweyn ay cuni rabaan oo ciyaal la sii rabin hilibka maanta, qof weynaa la siinaa insha allah dad waaweyn la iga dheh. Marka bisbaaskaasa ku shuba adiga caruur haddaa siisanaysid bisbaasku waa ka dhaafi karta, laakiin inta kale intoodaan kaa badanba maasha allah. Bisbaaska maxaa rabnaa wax yaroo kuleel ah inuu noogu yeelo hilibku markuu bislaado. Bisbaaska wuxuu ka saacideynaa inuu dhadhan yaroo kulul kuugu yeelo si fiican hilibku ugu socono. Marka saxaabi haddan bisbaaska dhinaca kale uga shubaya lugta. Lugta kastoo way weyntaha laakiin dad haddana si fiican u marmarinaya si uu si fiican gudaha uga galo. Waxa dhan xooga labada gacan ugu masaajeynaya oo meel uusan gafin. Marka waxaa rabaa inaa ovenka hadduu shidan yahay, laakiin saa'id ma u kululaanin. Waa ujeedin lugta siiskee la egtahay, siiskaasee la egtahay lugta. Majijib lafta dhexda dhan way isheysataa asxaabi. Waa hilib uu saa idiin u culustaa maasha allah. Ilaahay qofka cunaha u daaweeyo, inta cunta allah u daaweeyo, intaanasan allah siiyo. Halka asxaabe haddana waxaa noo gelinayaa ovenka, wuxuu noogu jiri doonaa hal saac iyo bar camal noogu jiri doonaa. Kadibna arki doonaa qaabka noogu soo baxo iyo sida noogu bislaado insha allah. Markuu si fiican usoo gaduuto insha allah ka baxsan doono anagoo gadgadi doono. Marka ovenka laazim saxan hoosta sasina uga dhigtidaa la rabaa si dheecaanka ka baxo uuna gudaha u gelin, gudaha uusan kaaga gelin. Saxankaasa u dhigay wixi dheecaan iyo wixi qoyaan oo ka baxa hilibka dhan meesha kugu haraayan. Haddana waxaa dabka soo saaranay digsi. Maxaa rabnaa in hilibka bariisku cunno. Bariiskana qudaar ma ku kari rabno maanta. Biyo iyo qarfo iyo halbisa ku kari doonaa iyo food color insha allah. Markaad biyihiin way noo soo karkareen, ma ujeedin biyihi si fiican u soo karkareen. Bariiska laba koob oo bariis waaye oo noo qasan yahay, biyahana waa yareynaysaa. Adi saddex koob camlaa ka dhiga si uu bariisku furfur noogu soo baxo saa'id oo nooga bislaan, maadaama rabni hilibka inaa gashano ovenka oo hilibku mar labaad aa ku burno. Saxaabay waa ka raali naqda bariiska iyo markaas ku shubaya adeega kaamerada iga dansanay, maadaama kalihi ah inay ishidanta aqwaada gadaal u fiiriibo kaamerada iga dansanayn. Hilibka bariiska markaas ka daboolayna intuu noo soo bislaanayo. Haddan bariisku wuu bislaaday, saliid yaraa marinaynaa saxanka. Haddaa rab saliidda muhiim ma ah, laakiin ani hadda waa jeclaystay inaa saliidda mariyo. Waxaan kusoo shubo bariiska laba kalaraa ku dara food color oo green iyo waxaan ku dara saxfaraan. Ka caadiga waxaa looda lagu kariyo. Haddaa adi food color oo red ama food color yellow haddaa haysatid waa ku darsan kartaa si bariiska kalara qurux badan uu kugu soo baxo. Hadda oo jeedan bariiska sidaas furfurka ah, kalarkiisa cajiibka noogu soo baxay. Saxanka oo markaa si fiican ugu soo shubanana hilibka dusha ka saarnayna insha allah si hilibka dhiicaankiisa bariiska gudaha ugu galo oo bariiska noo noqdo bariis cajiib caraf badan. Hilibkana laazim uu macaana hadii marba foorno lagu dubo oo qudaartiisana laysku dheeli jiro. Marka waxaa rajaynaya inaad ka heli doontaan soo natijaabinaysaan bariiska. Hadda waa ujeedin dusha waxaan kasoo saaranaynaa hilibkii lugti ama lugti ariga kaliged waa lagu cuni karaa. Saan diyaar bay ku taha, laakiin maxaa rabaa wax yar
وحير أو بدنا هذه 8 دقيقة إلى 10 دقيقة نسكو هوريه أنت أو جابيو أو فينك أو سيدو ديرين هذه 120 عمل موان تاتي كليا إن شاء الله سي أو هيلب عرفتي سي أو لانكي سي لب بريسكو أو بحو أو بحو هذا ما أجيد دام وكسوري ذا وعرفت أن هيلبك وكسوري ذا سورة لانكا كلا أجدي بريسكا كوا حلاوة مارك محاروا إنا بعد ألمونيوم أم بعد أو وفين طلبت الوقت اللي أنا دش أبو سارة مركز دش ساس أبو سارة سوري دنكان ويرات دنكا كلاو ويكا كوحرايا مركز دنكا لو كوحيرو وفين كانو قلنا دقيقة ده نيشي ونو سو جردونا إن شاء الله سيفي عنا وقفنا سي أون كاقد أحفرنا وفين كده حديثان مركز حاوي هادنا قصو سارنا موجودين حرجينا اللي بعرف بدن معان بدن إنو نقدر قدن وقربتان مركز حاوي شرفت له اللي بكي يو بريسكي سيفي عنا سكو هورين سكروح بدنا سكو هورين سي او يلب كان يلب عرف بدنا او نقضى بريس كان او نقضى مدلي عن كيلب كوكو بحي إذا كنا كهشان مركي أدي جاوسان إن شاء الله هذا نوع جدا واسو بحثاني قاكو كسو بحن وانا لا أركيسين إن شاء الله هذا نوع جدا تصبرح بدنا نوصو بحي وحانو دموحي دوش آغوشو والله هنا فاز بريسك وحال الله وحي ردي عاني اللو عنو هذا ندوش محاقة سوشوه سبينج اما كوستو قفة سيدة وتقانا كوستو دا سانو سوشوه يلبكنا وجيدا قبس معانت بدنو جلاعة اهو نو سو بحي لك مشاكا كر معانتي سي بسي لكي سي عرفتي سي مرة مر فورنا دا وقو بدل دبك ان شاء الله وانا كهلي دونتين حرجينا نسوت جاوي دون طلفت وهيك فقد وجدا سيدنا اكل فوجي مروه بس قف كل لو تلقى عمدت كل لو تلقى لي اروى ان اساس اسوس كويست ان شاء الله وهي لبسال بدل ما عم بدل عرفتي سن لقى مشاكين كرا اللي بكينا ما انت وجدين قاقه وسميني فيديو وين ما انت ماشي انا يو نو اي جنا كذا كحسب تبليس سبسكرايب كم بلا الكفرو سي فيديو والبو او سوغليو بعدو نقطه قف كداوده ووريا فيديو غا إلا غري هادو فيديو كعجيب إلا ودا كسحاب تادا انت فيديو غا فيديو لميد كوكول مدون وحاني غا قتل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد وناكسن